bishii afraad 12-keedii sanadkii 2020-ka ayaa golihii baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland ee hore ay ansixiyeen heerka maalgashiga qaranka. Waxay ku ansixiyeen kala fadhigoodii 54-aad fadhigii 22-aad, halkaas oo 24 xildhibaan ay joogeen. Markaa waxa weeyaan 24-ka oo aqlabiyada ay ku ansixiyeen 14 xildhibaan, hal xildhibaan oo qaamisay. Intaa wixii ka dambeeyey 20-kii bisha 5-aad ee sanadkii hore ayaa golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland xeerka u gudbiyey madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, Mudane Muuse Biixa Cabdi, halkaas oo madaxweynuhuna bishii 6-aad 12-keedii 2020-kii uu xeerka dhaqan galay oo uu saxeexay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Kadib markii xeerka uu dhaqan galay ee madaxweynuhu saxeexay, runtii waxa uu u gudbay haddana faafintii rasmiga ahayd ee xeerka oo bishii 7-8-deedii 2020-ka fariiqaanka guud ee qaranka uu ku saxeexay faafintiisii rasmiga ahayd. Runtii jarajarooyinkii sharciga ahaa ee xeerku sidaas ayuu u soo dhammaystirmay. Intaa wixii ka dambeeyey waxa weeyaan sharciga waxa weeyaan si toos ah ayuu u dhaqan galay. Waxa weeyaan wasaaradda horumarinta maalgashiga waxa weeyaan loo dabaqayey wasiirka horumarinta maalgashiga warshadaha madaxa Cabdillaahi Cabdiraxmaan Aafe waxa uu soo saaray xeer nidaamyaal fara badan oo xeerka ka deegmiyey. Qaar ka mid way dhammaadeen alxamdu rabbi caalamiin. Xeer nidaamiyaasha wasiirku soo saaray waxaa ka mid ahaa xeer nidaamiyaha goobta adeega keliya one stop shop investment regulation, waxaa ka mid ah xeer nidaamiyaha ilaalinta xuquuqda maalgashadaha, xeer nidaamiyaha xalinta khilaafaadka maalgashiga, xeer nidaamiyaha xiriirka wasaaradda iyo hay-adaha dowladda ee shaqo wadaagta ah. Waxaa kaloo isna wasiirku soo saaray oo uu ka soo saaray waxa weeyaan qodobada xeerkan inay fasiraada qodobada xeerka maalgashiga, habraacyada ay ka mid yihiin habraaca maalgashadayaasha iyo habraaca heshiisyada shirkadaha iyo dowladaha ee maalgelinta dalka. Runtii waxa weeyaan dhammaan xeer nidaamiyaasha iyo habraacyadaasi waxay u fudaydinayaan oo ay fasirayaan qodobada xeerkan maalgashiga ayna maanta daahfurkiisa aynu joogno. Waa kuwii fasiriyey ee loo sii raacayay haddowtooday. Runtii waxa weeyaan waxa ay fudaydinayaan sida xeerka maalgashiguba uu sheegayo ama ku dhigan in waddanka ay u abuuraan jawi la maalgashan karo, jawi lagu diirado in la maalgashado, jawi ganacsatada iyo waxa weeyaan hay-adaha caalamiga ama waxa weeyaan dhiyaas baraha qurbajooga dhammaan ay kusoo dhiiradaan waddankooda inay ku aaminaan, waxa weeyaan isku halleeyaan oo hantidooda ay geliyaan oo ay maalgashadaan. Xeerka maalgashigu wax allaale wax caqabad ah oo ku horkeenaya ma jirto. Runtii cid kasta oo danaynaysa maalgashiga dalka waa kii caqabadaha baabi'inayay qofka maalgashadaha markoraba ka hor imanaya, caqabadaha meesha ka qaaday, fudaydinayay wax kasta oo qofkii waxa weeye maalgashidaahi u fudaydinaya inuu ku dhiirado inuu maalgelin ku sameeyo dalka. Runtii waxa weeyaan intaa xeerku soo shaqaynayay iminka waxaa laga fursan waayey salahan oo kale oo iminka keenay in daafurkiisii muddada ay gaartaas uu yimaado xeerar badan iyo siyaasado fara badan oo barbar socday oo wasaaraddu ay ku hawlaysanayd in waxa weeyaan ay soo baxaan xeerarkaasoo aan u arkaynay inay muhiim u yihiin maalgelinta dalka iyo in waddanka lagu dhiirado in la maalgeliyo oo ay abuuraan jawiga maalgashiga ah ay waddanka u abuuraan, kuwaas oo iyagana haddii ay rabto qadaro sida ugu dhaqsaha badan consultation meetingskoodii waxa weeyaan looga soo qayb geli doono. Aad iyo aadna dhammaantooda salaahada ku yara dheereeyey marxadahaasoo xeerkan maanta daah furaynaa soo maray
xafladina insha Allah way noo furan tahay aad baan ku soo dhaweynayaa maanta daahfurka heerka maalgashiga qaranka. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.